maalmaha waxaa moodaa in la sameeyo laba kooxood, koox dadka disho oo xaal u aragto iyo koox diyaar ah oo baraha bulshada ka cayto. maalintii muuse salaad la magacaabaa waxaa yidhi warkaasu meel u yaalla. maalintaas waxaa loo malaynayaa in iska hadlaa ama mucaarada tii cabdifataax ka darnaa dhacaysa, isaga cabdifataax dadka loo dilayaa meel cidlaha la soo istaagaa. fiidiyogaas oo ku laaba kartaa maanta maalin walba qof ama laba qof ama saddex qof aa la dilaa. horta in ka tacsiyadaan waa intii dhimatay. cali isbaare markuu wuxuu sameeyey nin dadka dilow soo magacaabay oon akhli badan lahayn oon ku xisaabtamin dadkii deegaanku waa adiga, ninkana waqtigiisu waa dhammaaday, wuu ku xisaabtami waa. dadka qaar waxay ka tustaa dilka in xal lagu raadiyo, laakiin dilka marka xal lagu raadiyo meel xun bay ku dambaysaa. koox haddana ku reeraho dadka soo caysana wuu sameeyey. horaan u sheega waxay dadka nacaynaayo yaysan ahaanin qof kaaraan ka yimid ama jower ama qof walaashiisa umula soo kufsaday ama qof hooyadiis khawaarijo soo wadatay ama qof galcadi mise gawaayo budbud ka yimid iyo ahaan qof nadiifa oon saliid macsara madaxa soo marsan ha ahaado. ani xaqiiqda lagu yimaada inala dhaliilo oo wixii naga qalda naloo sheega ma diidayno, laakiin waxaan diidaynaa nin meel madow fadhiyo oo masjid cali guduud laga kaxaystay oon waxba haysan uu ciyaal weer umulaha ka dooxday bitri ka geliso inuu wax naga sheegaan diidaynaa. laakiin qof caadiya oo meel u hoydale waxaad arkaysaa markaad fiiriso markaad aqligaad cabirto inay waxaanu abaabulo yihiin isla socdaan. dhaliil waa la yaqaanaa, dadku wixii ka hadlaysa in loo sheega waa la yaqaanaa, laakiin qofka hadalkiisa markaad fiiriso wuuba diyaarsan yahaba waxaad u malaysaa warka la dhihi lahaa in la sii diyaariyo qofkii intaan la dilin ka hor ay isku xirantaha u fiirso. daqiiqadan baa qof la dilayaa isla daqiiqada war diyaarsan aa soo gelayo, marka way isla socdaan dilka iyo warbaahinta waa laisku jaangooya. adugu u fiirso warkayga markaad dhegaysato ku laabo waxay sameeyaan marka ma aragta adugu sometimes caalamkao kale waxbay ka shiraan waxay ka hadlaan waa usii qoran yihiin, warmurtiyeedka lasoo saaraa shirka ka hor usii qoran yahay. fiiri waxaa laysku lugoya bal hool loo tegay maxaa marka. hadda waxay sameeyaan muuse salaad iyo cali guudlaw iyo dabageed tiimkiisa qofka la dilaayo weliba waxay dilaan dadka dadka kici karo oo ama ganacsatada ah ama dumarka ay dilaan oo wallaahi iyo billahi iyo tallaahi waa kooxda argagixisada cabdifataaxna lilaa saan dadka u dili jira ona marka saas le cabdifataax waa saaxiibka uma jeeda, laakiin xilligiisa waxa dhacay waa histori waa taariikh wa maalintii muuse la magacaaba marka cabdifataax ka daranay dhalaysa waa arkay saasaantaan qaybi ina milishiyo ku jifa hoosaada la abaabulaayo in dadka la dilaayo dadka la dilaa weliba dad muhiim oo dadka xanuunsan kara ay yihiin qof iska socda iyo gaargacaliya lama dilohayo ganacsato weyno caana islan magaalada laga yaqaano dahab gadaa la dilohayo haddana warka isla same time isla milishiyaad ku reer u soo timinaan wuu sii qornaay ajanta dilka ka hor qornaay waa u fiirso qaabka loo dhigaayo qaabka loo tibinaayo dhaliishii iyo wax dhacay ka tacsiyadeynteed iyo wax sixid maha war qornaay caawa kala waxaa laga shuureynaa biri wixii la dhihi lahaa iyo qofkii la dili lahaa way bisku jaan go-aantahaba waxaa la yaab kala marka kuwa la adeegsado inay fahmi waayeen qofka dhimanaayo iyo meesha la suurad xumayna oo lasoo cayna waa adiga inay fahmi waayeen. waxaa la rabaa bulsho ballaaran markaa taha inaad ku fikiri karto degaankaada ha ku ciyaarin, degaankaada ha ku ciyaarin, dadkaadana ha dilin, qofka dhintayna waa adiga oo qof kale maaha. guriga dirishadu ka duleelsa xabadu ku dhacaysaana waa gurigaada, meesha lasoo cayna marka wax dhacaana waa meeshaada. niyahu lacag waa qaadashee haddii xalay lagu shuuray biri warkaana la akhri doonaa qofkaasna waa la dila geb ka dheh way fahmi waayaan. taariikhyo badan oo horaa idinka dabgeyn rabaa maanta barnaamijku waa xaasaasi. soo dhawaada maalin wanaagsan shaari laag dharac ku sii waxaan rabaa shaari laag tu cibaado dharac ku siiyo wax magaratada inaan wax u sheegaan rabaa sambalooliyane inaan fariin u faraan rabaa wax garadkana inaan fariin u faraan rabaa kuwa dadka dila oo caadaystayna inaan fariin kale u faraan rabaa kuwana soo caynaana waxaan rabaa inay idhaahdo hadday dadna caynaan dad kale ha noqda, laakiin mid umushiisa xoogay mid reerkiisa nabadoonka iska gubay mid isugu shalay jower dabbaa ka dhacay cali guudlaw waxaa jiraa la yidhi oo xalay lay sheegay baawur debdemisa oo jaaliyadda ingiriiska ee jower kasoo jeedaa gadeen lugahu ka furay way taallaa wallaahi dembi layguma qoraya asaan lugaha ka furay si aan loo isticmaalin. shalay waxaa dhacday hurmuudii markay soo gurmadeen jiday maraanay waaye dadka meeshaas kasoo jeeda marka waxa fiicnayd inta annaga naga hadli lahaayeen lacag nagu qaadan lahaayeen ayagu inay iska hadlaan si ay degaankooda u hormariyaan afkooda degaankooda wax ugu soo dhiciyaan jid ma qabno dhiiqa waayin dabdamisku meelu mara male inay dhahaan umulaha iska kufsanaan iyo khawaarijta raacan iyo naagaha wax loo baraayo dandarada iyo silca gabdhaha bitriga lagu kawinayo ciyaal weerada inay ka hadlaana fiicnayd, laakiin inay meel kale u muuqata mayn. waxaan rabaa marka sambalolshoo kale inaan fariin u faro wax la dhowrtaa uma harin maxaas markii la joogay
بيش علي مدحوينه في النظر وض الجوهر اللي جسوا أديك سد أدت كدي ليسو وجالس كأنك كدة عويزة وضوح في عنق بتيه أجنة وعرب عمرك كن أنا عدد دياري نن أدق إن مجارد أمك عاو جام برا هلا سكوك جام برا مجارد والله أسبوع أنا بطلع ديكا سنبلو شو وحبها ريبان دت كذا مركز أنا بتك كينيسد كن أدل حتى نقن حن ونقن كغواريش توكل عليك أنت مت في عنق أنا عصدا للدليل أحبك هو مهري دت كمجارد رعت قسم ميسو عيدا كنت داي ماشا مجالات هاللي وفات تحيدة وضياشان وير واحد سمينيسا سيدي ما حاسو كانت بلوني تقيسا انت الريرو الدقين مدول بنا بدون كيسا ويريسا واحد لا دا هاي دقيسو ابني قدت كاد انا سوق عيو رير كاد قريوه دا مجالات الولو الله فيو دا حريسا دا نيو والبا بده ابني قانا انا اجت قادنا ده نيو والبا وير اقوان متاي هبك الولو الله فيونا علي متاي هبك الولو الله فيونا يبر ديقا متاي ريوغاس متاي عبد يوسف متاي ريرا كلو قولك وحكت ديقا متاي نبضون والبا هوب كيس مجال هذا بجاجة هذا راعي وأنا جوري يسلك تا أبني أنا هل عيدا الجوري جا تحصل تسمبل وشان فرا مجال هذا أبني جدو أسكس عليه هل بلا عنو نبضو قد يكرات لكن ما تشو وحالا سمينا يا رير والب هوب كود وين جوري قد يكتان هل عيدا مجال هذا لو أجينا الله فسحة كون رعانا الله سمي هذا ربان إسكا وحوق بس هو شقة تتكي دجان كيلي وحقو هذا ما جرت نيو دجان كلا تتك هذا لا هاي ما هو البنو عالس بار ميليشيات كون رير طول عكسي أي تتك سواء عين أيو أمره هذا اللي كفصده يلمين تاسوا سمبلولش سيقطع لو عجلة ابن جوا سهل هاي لكن كوا تتكلم كحوم ما يدها عدد كدلوها تاس مرك تاسوا سوق بدت كريب الدوين مدان له دت كين يدعان كين مسؤول بعدين كسر كوا العجا قادنا ودت كدلها وحلاها دت ك هذين كعسكله طول ميجي جوجي أنا بده حلاقة وده الشقير كسر هذي كده بجينا إنما يوم أنا وده سويت جبانة وسوي جوج جل حلقة على هذا هو جمي كوحد حزب الإسلام إن محاكين دولتكم يا الجار أنت أسوأ سوتشو ظروفنا ويجرت نين في فرعون وولي ببرنامج كستو يمادو لوجو جعلي هو لولي ماذا هاتشر اسمه فارين هاي هوبن هاي استو واحد هاي وابعنا بقت لامع ولا الله حج على الله وحي لا ده إذا تصح والله وبالله وطلع الله بدك كون يسديد دمات كذا الله بدك كون يسجلك حل كباهي بدنات وكا قاب درنات ما تشرت صوماليا نجوا نين دان يرا أو آد وير oo half basta oo deyn inuu soo cuno maanta ama uu waayo ay dhacaysa aha qoreyna wato oo maalin walba dagaalamo 13 kun dollar xilligaas joogtaan lay keen baawar wateen qawaarijta kula wareejiyoon koosto ka war ma yeelin magacayga ma raacin qawaarij ma noqon 13 kun uma xilan maanta ka badan haysta magacna ima raacin waxaan tusaale ugu soo qaadanayaa intaad lacag yar aragto looma xisho sharafkaada iyo magacaada si aan ilmaha aad awoog u tahay loogu cayn diri adiga kidib lama yaalo wallahi janta kunti sheed wafti lay soo diray ninkii i soo diray hadda waa nool yahay saddex mar lay ugu soo laabtay al gal markii umar haashimida wax la isku dayay haddana in darwalka ninkan laga bedelo lama aamini karo la raasi baawurka loo gado baawurka in la gadaal rabo tottel bakhwaris talagat dibku wax keenay markan dagaal isaga horna maadan baabi ijir baawurka dhoshalka waa maano baba aan ka dhigi jiray way ishaarteen markan in laga gado aniga markaan diiday hadana waxay isku dayeen in aniga lay bedelo lacag lagu bixiyo oo ninka laga gado mid baa fa ka maagay aan ogaa boodooyinkan ka jibinaa asigana laba cabdi bilaa ugu darnaa jirta labadaba lacag dul dhigeen waa kan noolna kasa kala jirto era dadkaada la dilinaa ku sheega oo sometimes la tanasulo adoo libaa had dadkaada loo tanasulo Sharif baa isku dhacnay Sharif markaa isku dhacnay geesa u baxnay بردوين ان تشوفنا لباتن يا سدح باورو تكنيكال هايسن جيب يا تيدي الزبن جي جدود بقى وينا واهو بايسن بكا موركس كات مركز كود عني وحبال لك الفري لبا لوك على الجبل انا رجع انه هبك هايسن واحد عن الشريف سدى ربنا دون نو يلين الا مركو محكمة وطن صحورين هذا الدولد ونخض ولا نقن هذا سراكيل دلع زين ومشاركة ربنا انا قادنين ضلك مال فوق كيانا انا ما بكا امر قادن بدولد وحبالك على فري وحلا صدري وحسست دبجيت جنرال مختار حسين افرح ادن كراسه جاك قالي هذيك دي ما تركها ضد بدن على صدري عيال قال بيت دقيق ضد كي على تشكيلي تشير سوا جري جري انا مرك هوب كي باور تسارنا وسدح يلا باتنا عن كرب وحي اللغه هاي وي بحين مرك رك دنتي رك نول بول سكوتر عيال قالي وذا ادن وعسو هري أنا جل الله بعطيني سد حتى نكاه وظنه لكن عيد أنا هان كنتن دمين حتى ترى والله يجندري إذا بس خراب عداد
weerar aan lagu soo qaaday ciidda guureys oo dawladda ku meel gaarka murxawaadan joogna halka jidoo jant kun insha lagu bixi kara marka halka jidoo jant kun insha lagu bixi kara meesha uu socdaa waxay tahay in dadkaada lacag lagu qaado 23 technical oo T17 iyo suugag iyo jiim iyo shalkayaal iyo dhishikeyaal ku jiraayo oo babacdhig karo waxaan ka door bidnay weerar soo qaadeen halkii jid oo ku bixayno janta inta ceelgal ka soo baxeen laamiga ay ku yimideen roobaana daay inta looma bixi karo inta looma bixi karo inta looma bixi karo waa magaalada ku dhex dagaalan ama is dhiib waana dawladdii oo dhan anagu in yaro gadootaana saldhigga booliskan galnay saldhigga booliska markaan galno salaadda subax la dukaday ajabka soo dhaafeen waana hubaysan yahay nimanku ciidan waa ciidas dawad dawlad anaguna niman gadoodo 23 tignika wataan shuura dhex ka siin waxaan niri dhulka ma la sinaa sug iyo T17 jiib ma la dhacnaa ma celinaa jidka suuqa masagada iyo suuqa muumin dalbe iyo intaa u galna saldhigga gadaashiisa iyo nationka iyo ceelka qoofi iyo intaa u galno saraa fuulno nimankan baaba ama ka dhigna ragaani ku jira waxaan soo jeedinay xabaddii la ridaa guriga inaan ku dhacaysaayo qof tahayna xaadibna gelinaa nimayo see dadka aynu ku dilna ayaga iyo annaguba hal dad misku niino hadday 20 dhimato ma wax naga korreya ku jira xisaabta meel kale laga fiiriya dadka saraha loo fuulo la baabi'ina wiftada ku dhacaysa yiyin horta ma dad kale meeshaan joogo waa maya waxaan dhahnay buundo weyn iyo saana u gudbaynaha nooga daba yimaadeen dhib male aan xoogaa xataa ka cararno nin wax yar kadib lagu dilay aale boorka dushiisa oo reer baar dheeraha oo agoon cabdallaho dhuunshilka dhishiika ka ahaa markuu hoteel wibi shabeelle soo dhaafaan uu magaalada maalin ka dhigay waaguna waa soo baryaa bab nin xataa oo korontiista ahay oo baska buulburta raacay waa la tagtay hal xabaa nagu ma ridin xabada hadda waxaan nidi biri inaan ka dhaaranaan rabna qofkii dhinto inaan anagu xabad ridin waa gudubni aargada buundaweyn markaan saas ula jiirayna anoo saldhigga ku haray xabadii dhuunta shilkadoo laamiga haaya ka gambaday baawurkii ordaay baawurtii kale waa tageen mugta buundaweyn luuqeeda aadeen asigiyo ordahona raacdayna anoo weli saldhiggii ku jiro xif igu dhaaf ciidankaygii anigoona kala dhexgalay tartiib markuu gudbay oo bacalayaasha dharka ragga baawurka marka baawurta ayna meesha ka leexdeen kala madaba leexanna wuu baasay luuqa ku xigaa marka waa boostaajada gaalkacyina ka soo labay markuu gudbaan gadaashiisa dhex kasi aasow waa ordaayo intuu ka soo jiiray boostaaja gaalkacy oo sarafkii soo maray oo taarkii dugur luuqii ka soo dhacay oo iga soo hormaray haddana aasow ikor marsi waa sii gudmi luuq jeelo baan tagna waa xeeladaysanay luuq jeelo marka kooxdii qawaaristo kabihiidii qabtaa joogta laakiin waagaas xoogaa inta badan layskuma dheeraa jirin mugta furmaxaakiin horena waana gorgortan baana lagu bilaabo xisbi islaam waa soo wactama muuse caraale xasan daahir aweys ilaahay kooxdii qawaarista suuri sugnin liiraa xawaad la hogaaminaan dowladdii waa soo wactamaysaa waxaan aananiyo annagu niman baqaana kowna murtidiina kasoo carartay inay dheheen oo annaga bashali murtidiin aan dhihi jirtaan maanta bis maa nadiifin hubka soo wareejiyeydhaan hubka hubkii maxkamada islaamiga waa saaxiib yaala birtiina soo wareejin qoorta isla galan kuwaan ka soo cararnay kuwaan waa isku mid dhexdaa laba cadow u galo waaska kaana dhaafan waxay dhahan isku carinaa magaaladan qabsanaynaa dhehen magaalada annaga usoo noqonayna noo dhaafaan dhahan hataan qabanaa wiilo shuuliisug magaalada anaa murtidiinta ka raacdaysana annagu marka meel ma raacsanin markaan dawladda waa ka baxnay mugta waaska xeeladaysanay ceel caliyaan tagnay xasan cabdiramaan nilaa nagu soo dhaweey oo kooxda ka tirsan waska kaana qalqaalsanaya maadaama hub sidnaamay ku soo beeraan isla geel noo qalabin kaas ku yimaa maalintii dambe subaxna buulburtan soo aad buulburtan qaxwa joog buulburtan markaa imaano qaxwa banaankeeda intu nugu yimid wiil hub ka dhiga hubka madaxad waa maxkamada ala jiray islaamka iska oo anagu macaana adunku waxa tiin lama yaqaan kab naga dhawaayniyo marka xaalku inuu xun yahay markaa aragnaa waxa ku qabanay muuse caraal mid oo xisbi islaam oo wuxuu maxaasi dhulkaas kor jiro naga soo gaaran dhahan in bilaabataan laga yaaba ninka qaxwa jidku naga xir waxba isla waymayna haye lixtana soo dhaqaaqday lixtan tignika anagana 3-2 buulburta marka xaalku inuu xun yahay markii ogaadeen waxay dhaheen sirqool inoo dhigan magaalada dhexmara banaankeeda taga biyo usoo doono kartaan laakiin hub inaa ku wadataan lama ongolo magaalada islaamkaba ka taliyo amniga hal qola loo dayna oo waa yaa dhahan qaxwo marka magaalada banaankeeda wuxuu nagu diyaariyay ciyaal eelaaya oo aad u hubaysan suugagood asiga wuu nuu been guuray marka xoogaa waji aqoon waji kala dad basho laakiin kuwa hooska wacay nimanka cagta la mariyo dhan buundada buulburta markaan kasoo gudubnay nagu bilaabeen annaga markii buladweyne dadkaa u tureen laakiin layskama kaayna celi kara mugta dhulkaas ku dhignay hal dhinaa naga dhaawacmay
حالكون أدق يهون جيرنا مركي أركان دهن واحد عواق كحنا إنك عنا قد داوين إن الرعلا هذا حالي حمينا ديبينا بقول كنا بديبينا يعني سكوت عن حالة ده هلا تجي أوكي برد هاسك تقني موسي أنا ما دي موسي مركو نوي ما دي أبين كسود ديني كرسياني أماني كرسياني اسك تقني برد هاجي العمال ورا مجال البرنامج كذا بوع عن تقني إذا كسوق هذا واسك هيل بخلاني هبين كده بقى عاون حكوا جارني قف نال إنه نكفى كم كون بدون وسط تقني قف نال حتى حاسة ما ينوى هذا الجراسي ده بجي دي هرت صومها وما ضيق لبنا حاسة مني نف سديت صعبة بين مركز الجار ولا الساحة ده خف من الشجع وجرم باورت نالك على الدمنة يا واقر جيجي هنا مجال ده قب أنسيني هنا مجال ده كرة كل وريجنا الجالي بنانا كحري هنا يدو بنا وكسو قلنا إيش معاني نور حوات قب أنسيني هنا جينا فكنا ما كان صحيح قرع لين ركبة كل جد بسني هنا للغة تانك سو قلنا أفرت كون جينا من مكان ما أنت نقف فكنا جوا أنا سو قارن مركز برأي قليل يسنا مو هاي باردير مركز مرينا نال الشجع ما هو بردر مركز مرينا نال الشجع نال الشجع وأجاني تبجي دي وبحه من مجال ده كبحه عيد عيد كوريبن عيد عيد مركز كوريبن سد عبد برادا نايجو هف هذا هانشان تاجو هارتو الجال حتى كان قف يو فكن مجال ده قف يو كفكن already نمكي أضل له يقول عال وابك جد بيمبا تضربني إنه عيجا هنكسوق بنا الجال الله ونحرس ما أنت أصلا قف للدي وابلو بالله ما يموت أنت كلام مجال ده دائما نخوري إسك بدل إنه مك ما بتشوقا ما أنت كده بيسال لسكو هابت مرك وال لسكو هابت حزب لسنا كمرك عن جدها كأني مص عرالي وحنا كسوجت مرني مص عرالي شير جرايد وقبت هل حجاب طولة وهذا سيل كده حجاب انا تقول ما وما ليس او ما حكوش ان هوب كان كده انا مرصد وحني بلاي وين هي مسعر عليا لو بلا بس او كبلا او رونات كو عرر مقولان من كده جوقت مي اللي بحلي وا موقت مركه واحد ربا اول جيدا ربلد وين منافق نمد جوجيا دتكينا هدو اله يرادو دول ميك كدافا وحان الدليسين او كوان غوند بيد سيدو او مسايف ملي دن كو سو عاينا دت كيشل ناغا اسكو كفسنا dad kishale gabdhahooda xoog ay fiidiga ka duwa maanta idaacayna fiir aqligu muxuu yahay markaa cali isbaara midna soo dirsaday inuu dadka dilay midna inuu dadka soo caayo war anaga hadina la caayta caayna ayan in aanan walaash isku fsan hana caay macla sheeydaan ku yaalo laakiin hal is caay hadii la yiraado anagu nadiif baanay nin nin dilay aan joogna laakiin adunku nin naag dilay joogtin habeen hore aad waxa naag xawaadla ku aarsanaysan laa maalin kama soo wareegin abgal dumar dilo markaa anaga nama caay kartaan haddana caynaysan dadan naagood ku fsan dadan goondhabyo wadan dadan qawaarij raacin dadan bitir isgelin dadan ciyaal weera ka qayn noqdo dad nadiif oo meel degan oo magaalo noqdo laakiin dad magaalo aan qabin oo meel soo dooban qabin oo anaga caynaa waxaan yeelayna ma